بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي الأعزاء. صدوا هذا إن شاء الله مقال كان إن شاء الله تعالى أدو ربي سبحانه وتعالى إنو أقول هذا وحانو قاد لدونا فسير كريادة قريقة عصب إن شاء الله تعالى وحان سواشا نو قاد جوابينا قفكم إذا صاحب هذا الضاوضة إن شاء الله تعالى أذي قناواك قاد جوابينا ضد فربضان أيا وقاد جوابنا لنك فيسبوك أيا نوري جني سوالك جوابين دا لنك واتسابك دروفها أيا ساميح وهي وكحمها مركا هدي أبهان تاينا سؤال نسوي دي سيد لنك فيسبوك أو بيج كوحرن أيام نقص ويدين كرتاسي توسع إن شاء الله تعالى سؤال شفرين تلكس أيام كوري بيسا وكهذا جوابنا سلام كان رجنو إن شاء الله تعالى ستوسع أيام هذه أيام كوجس جوابنا حتى مقالك هذه كسمينه إنه لكن هذه وكهذا جوابنا سلام كان سين هريسا إن شاء الله تعالى وتكون سنتين ربي سبحانه وتعالى نمانتنا وريت كنا هينو سهلة خيرا وحكا الله يسأل إن شاء الله تعالى قري عصب هذا كوري يوتيوب ولجاجا قري عصب مكوريتي قريجاجا أتكوريتي قري واسعة ميوها قيب كم إذا جورج عسيميات كنا ولد وحش الله تعالى أنت سيقف سري دونا أديت هاي وين إذا حاملا مثل قبو عزبا أديت هاي مثل القبين أنت بقى إن شاء الله تعالى سود هذا جورج عصوب إن شاء الله تعالى أركيسيد ربع أنت وحكاية الله يا إن كتجيسيد ميل كلا أدو جوريسيد أما نلول أكتجيسيد نلول كلا أجريسيد وعصوب ضد عصوب نادو تجدون تيد صاحبة عصوب wax walba sida guud waxaan noqon doonaa wax cusub sida guriga familka wax dhan wax cusub doona insha Allah sida guriga uu cusub yahay wax cusub arkaysa guriga cusub sida kala riyadaad ku arkaysid wuxuu dalal u yahay in wax walba ay cusub yihiin asiga shay wuxuu noqonayaa xaalada guriga sida aad riyada ku aragtay inuu noqonayo guriga hadduu yahay guri qurux badan oo madarkiisa aad u qurux badan yahay aad u arkaysid guri qurux badan sidaas ayuu noqonayaa hadii guri qurux badan ahayn laakiin madarkiisa aan qurxoonayn laakiin cusub yahay sidaas ayuu noqonayaa riyadana si dhab ah ayay kugu fasirmaysaa insha Allah guriga cusub ee riyada ku arkaysid waa nolol cusub waxaa laga yaabaa inay tahay bidaayo cusub khaasatan hadii uu yahay qofkaasi guri markaasi cafasha ama aasaaskiisa ama macna qeyb hoose guriga markii aan dhagax intaan kulbalkeetiga la saarin mid cusub hadduu yahay madarkiisana qurux badan yahay gudihiisa hadduu yahay iyo dhammaantiisaba mid qurux badan marka arintaas waxa noqonaysaa arin aad u qurux badan bidaayo qurux badan ay noqonaysaa sacaade noqonaysaa waxa noqonaysaa insha Allahu ta'ala wax kasta wanaagsan sida aad guriga ku aragtay ayaa adigana ku noqonaya insha Allah guriga aad riyo ku arkaysid haddaad cala cumum guri aad aragtid riyada waxa la micna tahay degenaansho xasilooni sida darteeda waa guur waxa uu yahay gabadha aan la qabin ama wiilka aan la qabin haweeneyda mutasawajada ah ee la qabo waxa uu tusinayaa reerkeeda in qodonaan reer wanaagsan farxad badan dhammaan mashaakisha oo dhan way ka tagayaan hadda marka quruxda ay aragtay halka ay laagtahay quruxdu halka ay gaarsiisan tahay adiga oo hay-adaada ama qaabka aad riyada u aragtay haddaad ahayd qof markaasi murugaysan ama dad ahayd qof faraxsan isagana wuxuu saameyn ku yeelanayaa fasirka riyada maana haddaad faraxsan tahay farxaddaasi wanaag bay ka hadlaysaa haddaad murugaysan tahayna murugadaasi sidoo kale haddii guriga ku cajabiyo gurigaasi cusub aad dareentid deganaansho waa xilliga riyada ama aadan dareemin deganaanshoada ku xasilin oo uusan ku qancinin isaga qurux badan haddana kuma qancinin waa markaasi waa janno aan inkarayno iyo tafaasiir kale ay noqonaysaa waa guri janno aad arkaysid inaad camal fashid haddana aad فلين أين قنيسة؟ فسيرد كلا أنك شرطة مركي لقاها الله للشيء ريدا نقولي عصب وحاي نقنيسة سيدة صوتة قف كي قولي سكوار كا أما ريدي سكوار كا قولي عصب قولي عصب دقايا شخصي أو سيقرنين أما شخصي معناها أنا يسنين معناها قولو سيسن كندحين وحي دليلو تاي إن قف كاسي ريوضي ومع سي وكل عدونو أما مع سي أي معركاسي وقف كاسي كل عدونو يقابلي دون طمع سيد qofkaasi intaba had sameeyo ana ka fogaado macsiidaasi dhibaatooyinkaas iska ilaali insha Allah sidoo kale waxa laga yaabaa inay tusido qofka riyooday in toobada insha Allah ta'ala laga aqbalay qofka arkay Allah subhanahu wa ta'ala dambigiisana uu dhaafayo qofka arka riyadiisa isagoo markaasi dhisay guri macnaha guri ka dhisaya dahab ka dhisaya qurxinaya oo ku qurxinaya khasaf iyo waxyaabaha guriyasha lagu qurxiyo waxay dalil u tahay in qofkaasi dadka uu ku qooqayo uu jecel yahay dadka inuu ka saranaro istustus badan munaafiq badan uu noqonayo balse qofka arkay isagoo gurigiisa markaasi ku qurxinaya nuqush waxa lahaa waxyaabaha guriga lagu qorqorxiyo farshaxanka
iyo qurux waxa tusinaysa in qofka riyooday inuu yahay qof gafla gafila maana qoshta xawayeenad guriga geeda geeda iyo waxa sanam sanam iyo waxyaabo markaas aad ku qorqoreysid waxa tusinaysa in qofka riyooday uu yahay gafil qof moogay ah ee adduunyada xaqiiqada ahna iskaga ciyaarayo maana dad ahaan iska ciyaarayo waxay dalil u tahay markaas in qofkaasi noloshiisa uu ka warqabin noloshiisa darteedana uu waxba u sameynin marka waa qof gaafila qofka arkay isagoo markaas guri dhisaya guri cusub ayuu dhisaya wuxuu ka dhisaya qaroor ayuu ka dhisaya ama dhagaxanta jaaga ah waxay dalil u tahay riyadaasi in qofkaasi uu sameynayo acmaal baadila iyo dunuub iyo macaasi ay qofkaasi gelaya balse qofkii arka riyadiisa isagoo dhisaya guri cusub laakiin ku dhisaya isagoo markaasi diiqo isticmaalaya iyo caano lasku qasay ama waxaas lasku qasqasay tusinaya waxay dalil u tahay in qofkaasi uu ku dadaali doono dadaal iyo juhdi farfar badan ku bixin doono si uu kasban lahaa xalaal u kasban lahaa kana fogaan lahaa xaaraanta insha allah qofkii arka guri qurux badan oo cusub oo ka samaysan qurux gudihiisa dibadiisana ka samaysan waxay dalil u tahay macnaha in qofka faqiir noqonayo taajirnimo kadib qofka inuu dulli iyo ku dhici doono cizi iyo sharaf kadib qofka inuu maal xarama uu kasban doono qofkii ku arka riyadiisa isagoo dhisaya gurigiisa cusub oo ka dhisan dahab ana gurigiisa oo ka dhisan dahab ayuu arkay waxay tusinaysaa in qofkaasi musiibo gurigiisa ku dhici doonto dhab ahaantii musiibadaas waxay noqonaysaa in uu gurigaasi dab ama musiibo ay qabsato ama qof uu ka dhinto ama uu markaasi xanuun u ku yimaado walciyaadu billaah fasirka riyada ee guriga cusub markii loo fiiriyo dhanka khayrka iyo wanaagga marka la fiiriyo dhanka khayrka tiro badan ee riyadan guriga cusub waxaad ka ogaanaysaa sida soo socota insha allah guriga cusub ee riyada aad ku arkaysid wuxuu ku tusinayaa macaasi ayuu ku tusinayaa ama qofka caasiyay inuu toobad keenayo allah subxaanahu watacaala u noqonayo macaasidina ka tegay insha allah guriga cusub aad ku arkaysid riyadaada ku arkaysid qofka taajirkaana arkayo waxay daliil u tahay inuu markaasi ribxi ama profit ama faa'iido fara badan uu sameynayo markaasi fara badan oo aada u tiro badanna markaasi uu ka gaarayo taasoo ka dhigaysa in ganacsigiisa meel ka tago meel kale oo ka sii fiican shaqo wanaagsan sii gaaro guriga cusub haddii gurigaaga uu ka samaysan yahay ka dhisan yahay bir ama ka dhisan yahay bir waxay daliil u tahay cimri dheeri insha allah qofkii arkaa riyadiisa isagoo markaasi ka soo baxaya guri ciriiri ah oo markaasi aada u ciriiri ah una sii baxaya guri waasica waxay daliil u tahay risqi tiro badan in qofkaasi kurbooyinka iyo mashaakisha oo dhan rabbi subxaanahu watacaala ka xallin doono waxay tusinaysaa arsaaq fara badan oo aada u tiro badan inaad gadanaysid gaari cusub guriyaal cusub dahab iyo shay kasta oo markaasi qurux badan guriga cusub ee qofka jiran waxay u tahay caafimaad waxaa laga yaabaa sidoo kale waa wixii uu sugayay ee gurigiisii jannada insha allahu tacaala haddii midabkiisu yahay markaasi cagaar guriga ama cadaan uu yahay ama aad u qurux badan yahay insha allah masha allah qofka arka riyadiisa guri weyn laakiin qofkaasi uusan ahayn guri qofka iskale ana qofka riyada iskale saaxiibkaysa maaha shaqsiga kale ayaa riyada gurigaas iskale riyadaas waxay daliil u tahay in khayr fara badan uu shaqsigaasi uga imaan doono shaqsiga gurigaasi cusub iskale waxaana riyadu ku leedahay ama dhammaanta wiilaadka riyooyinka khayr inuu markaasi iyo thaqaafa iyo bulshada dhexdeeda uu qofkaasi ka heli doono qofkii markaasi bilaaba dhisida guri cusub aasaaskiisa gurigana oo markaasi dhigo waxay tusinaysaa riyada qofkaasi inay markaasi gaari doono waxa uu doonayo waxa uu rabo cilmi ahna markaasi uu heli doono insha allah sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu helo arsaaq waasica sidoo kale in qofkaasi sultadiisa haddii uu madax ahaa markaasi uu kor u noqon doonto ama ahlusuud haduu ahaa nin markaasi gudoomi aha waxaa laga yaabaa in gobol loo dhiibo hadduu gobol joogay in wasiir laga dhigo kor usii socono insha allah riyada aad ku aragtid diin ama dhiiqada guriga ku aragtid waxay daliil u tahay xoolo xalaal ah maal xalaal ay ku tusinaysaa dhiiqadada aragtid guriga waasac ah ee jadiidka ah waa farajka iyo raaxatu nafsi iyo arsaaq tiro badan guriga ciriiriga ahna waa arsaaqda ciriiri lagaga dhigo guriga oo dib u cusboonaysiisay dayactirad ku samaysay si guri cusub uu noqdo waxay daliil u tahay riyadaasi tusinaysaa khayr iyo noloshaadi ciriiriga inay wanaag isu bedelayso insha allah guriga cusub haddii uu ka dhisan yahay bir waxay daliil u tahay cumri dheer insha allah guriga cusub haweeneyda xaamilada aragtida iibsashada ama galitaanka guri cusub ama shaqo ama apartment cusub haweeneyda xamilada waxay tusinaysaa nooca canuga ay dhali doonto haddii ay tahay bisheedii koowaad ee xamliga
شقدنا أي تاي جري عصب أما جري هاي جري عصب حتى سنة ساعة هنا جبرنا دونت هدي جري ويا هاي جري عصب واحد دليله تاي دلي تان كذا ويل أي دلي دون أي دلي دونت إن شاء الله قيبتان أنا سفعة كون في أمسيو هدي وين إذا حاملة ده أور كلا أي أركتو إيدو جليسة جري عصب جليسة أما نسمع عصب جليسة وحتى سنة ساعة نوع عنو جاي دلي دونت هدي أي تاي وين إذا سبيش هذا كوا هذا أور كذا shaqada si ama apartment gaas ay galeyso waxa dalal u tahay inay gabar dhalayso laakiin do guri uu yahay ana guri uu yahay guri cusub adoo yahay way ay galeyso markaa waa apartment guri cusub adoo yahay waxa tusnaysa inay wiil dhalayso insha Allah balse qofti markaas ee wadciigeeda maxalkeeda warkeeda saddex bil iyo wixii markaas ka dambeeyay yahay waxa tusnaysa inay si sahlan oo fudud ku dhali doonto waxa sidoo kale tusnaysa in la caafimaad iyo nabad galiyo anu geedo heli doono in adee shaqada ama apartment gaay qurux badan tahay guriga waasa iyo nadiif yahay waxa tusinaysa sidoo kale riyadan farxad iyo saado ay ku noolaan doonto gabadhaasi waqtigeeda soo socda waxa tusinaysa riyada sidoo kale inay nasiib badan tahay oo ay markaas ku raaxaysanayso qof tariyootay sidoo kale qof walba markaas nolosheeda zawjiga ah ee familkeeda ka soo horjeeda ay ka jabi doonaan waxba ka qaadi doonaan riyada guriga cusub gabadha aan la qabin markaas casbada ah qofti aragta riyadeeda iyadoo degan guri ama apartment cusub waxay tusinaysaa nolosheeda cusub ee sugeysa hanqato shaqadeeda ama waxyaabaha ay jeceshahay ama nolosheeda shakhsiga ama amaliyada ama shaqada ay qabanayso si guud balse aragtida guri cusub ee gabadha casbada ah riyada ku arkayso waxa laga yaabaa inay tusiso guur cusub iyo inay ka guurto guriga hooyadeeda una guurto guriga zawjiga oo sidoo kale waxa laga yaabaa inay riyadaasi tusiso nolosha cusub ee sugeysa haddii ahayd safar oo markaasi ay ku raaxaysanayso ama nolosheeda jawhariga ah ay aad isu bedeli doonto insha Allah sidoo kale waxay tusinaysaa riyadaasi laga yaabe in ninka wanaagsan gabadhaasi nasiib leedahay ay tadawar sameyn doonto oo fiican waxyaabaha xunka iyo qorsiga iyo sugitaanka iyo markaasi ka fogaanshaha saxaabisu ayay sameyn doontaa isbedel nolosheeda ayaa si wanaagsan ugu dhici doono sidoo kale waxay ka tagi doontaa caadadkii xunxunaa sida inay sigaar cabto inay khamri sameyso inay nimanka ama waxyaabo xun sameyso waa qofka nolosheysa dhan wanaagsan isu bedelayso calal cumuum aragtida haweeneyda la qabo ama midda la furay guri cusub haweeneyda la qabo khayr ayuu yahay iyo nolosheeda cusub sidoo kale wax laga yaabaa inuu yahay uur ama wiil inay dhasho sidoo kale wuxuu tusinayaa mashaakilsha inay ka xali sameeyaan iyada iyo ninkeeda u dhexaysa haddii aragto riyadeeda macnaha guri iftiimaya guraha ka iftiimaya iyo dibaddaba riyadaasi waa riyo wanaagsan oo dhan wanaagsan ka hadlaysa waxay tusinaysaa akhlaaqdeeda wanaagsan iyo khuluqdeeda wanaagsan akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda wanaagsan wuxuu tusinayaa riyadan sidoo kale in sharafteeda ilaashami doonto iyo guriga ninkeeda inay ilaashanayso oo ay si wanaagsan u ilaalinayso sidoo kale inay xanaaneynayso dhammaan waxay tusinaysaa sidoo kale in ay markaasi ay dhammaanayaan waxyaabihii xunxunaa ee gurigeeda ka jiray wax badan ay ilaali doonto insha Allah guriga cusub ee riyada weynayda la furay arkaysa waxa weeyaan wuxuu tusinayaa waa tafaaul wanaagsan ama riyo wanaagsan inay mar dhow guursan doonto inay dhowrsan tahay oo tusinayaa xaalkeeda iyo jamaalkeeda quruxdana mar walba wuxuu sii tusinayaa quruxda iyo ninka soo socda wanaagiisa iyo heer sare inuu yahay qofkaasi insha Allah ninka hadduu arko guri cusub muxuu noqonayaa isagana qofki arka guriga riyadiisa ku arkaa isagoo markaasi dhisaya guri cusub waxay khayr badan waxa tusinaysaa qofka riyooday in uu meel sare iyo mansab wanaagsan u gaari doono waxa tusinaysaa sidoo kale sharaf waxa kordhaya maalkiisa iyo awoodiisa maamul waxay sidoo kale tusinaysaa in makaanadiisa ay kor noqon doonto usradiisa marka la fiiriyo familkiisa inuu dhisi doono famil markaasi aad u muuqda oo aad loo sharfayo sidoo kale waxay tusinaysaa aragtida guri cusub apartment cusub ninka uu arkayo inuu yahay shaqsi markaasi khaadima dadka u khidmeeya asdiqaadiisa saaxiibadiisa familkiisa aad u kaalmaya waxay tusinaysaa sidoo kale arsaaq fara badan oo qofkaasi heli doono qofka dhalinyarada ah aan weli guursanin waxay tusinaysaa guriga cusub inuu guursan doono haweeney wanaagsan haweeneydaasi oo akhlaaq leh diin leh ixtiraam leh taasoo markaasi nasab iyo famil wanaagsan ka soo jeeda guriga cusub ee nolosha waxa uu tusinayaa nolol cusub qofka riyooday hadduu baaliq yahay oo qaangaar yahay qofkii arka riyadiisa isagoo dhisaya guri markaasi meel ka mid ah qaryadiisa ama magaaladiisa magaalada agteeda wax dalil u tahay inuu aagaasi ama mid ka guursan doono dadka magaaladaasi degan
hadii uu yahay qof aan qaan gaarin qof aan wali aan markaas nasiib u lahayn inuu guursado ama uusan gaarin ba 15-14 tira adduunaysa qofkaasi nasiib wanaagsan inuu leeyahay oo noloshiisa uu ka helayo waxaad tusinayaa nolol fiican ee sugaysa waxay sidoo kale yaaba inay tusinayso inuu waalidiinkiisa baari u yahay markaas una ducaynayo insha Allah ta'ala nasiibkiisa iyo khayrkiisa inuu badan yahay guriga cusub si guud markii loo fiiriyo waa nolol cusub inaad ka bedelato wadcigaagii hadda aad ku jirtay wadci wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo tiro ka fiican inaad galaysid haddaad faqiir ahayd gani ayaa noqonaysa taajir haddaad gani ahayna taajirnimadaada ayaa sii kala jabaarmaysa haddii ku ziyaado waxa ku ziyaadaya taajirnimo haddaad xanuunsaneed oo caafimaadaysa haddaad kurba ku haysay kurbadaasi rabbi subxaanahu wa ta'ala ka qaaday insha Allah ta'ala هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.